لا صعانوت وها كدا عي ما اها وح صومالي دو ايارك تاي مركا ديب لور ديغو بربور كي دولة دعي دحي اي صوماليا حلي غاس او كلاهات كدا عي جيجيغا صومالي دا غارهان مقدشو او لغو كالبحي حلي حماسة دا قبيل كسر فيسي الدقالة دا قداد اي كدا عي صومالي دا دحي دا لباطن كي سنة او دنبيي وحا وقو علو سميد كمان تا كتاقن لا صعانوت مغالو ay ku noolaayeen ku dhawaad 500 oo kun oo ruux oo nooc walba bulshada ay joogtay ayay Soomaaliland duqeyn iyo maraafiic aan loo aabayeerin oo dadkaga soo qaaday shacab isdhexdaadsan oo nooshooda si caadi ah isaga wata maraafiicda hubka iyo moodarka maamulka Hargeysa uu ku garaacay laascaanood ma aha mid adeegsigiisa loo sameeyay in loo isticmaalo magaalooyin ay buux dhaafiyaan dad rayid ah madaxtooyada Hargeysa iyo taliska Musabbiixi waxa hor yaalay meedadka hooyooyin caruur dhalinyaro iyo dhaqaatiir ay ku laayeen duqeynta madaafiicda ee laascaanood ay ka geysteen kuwaasi oo ahaa dambiye caalami ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha dhawaan hay'adaha qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqda insaanka ayaa sheegay in laascaanood uu maamulka Hargeysa ka geystay gabood fallo كدن اه نولوش الدبيعيق اه اي اادنه قفكا كم مقال لا سعانود ما سوران كرو دنبيادة دقال يا حقيقوين كقرار اي سوماري لانو جيستي شعب ودودة يرهبتان كودة دعدوين كارقا قحالي اي كد عي لا سعانود وحا كلي دريمي كرق قوبتشوغا حادر وحا مركي اي وحد عي انت بضان نداد كرير لا سعانود وحا هرتو دا كنف بحاي اهل كودة وان وحبا قلبسان si aan u soo gudbino xaqiiqada ay gaar ka leeyihiin duqeymaha laascaanood waxaan u kuurgalnay guud ahaan xaaladda magaalada laascaanood waxaan booqday guriyo burburay dhaqaatiir dumay masaajidda dhulka gashay iyo xafiiska guddiga oo laftiisa sigtay waxaan ku kulanay guddoomiye ku xigeenka guddiga deegaanka Abshir Cabdicasiis Sheikh Maxamed oo iga warbixiyay saameynta duqeymaha maamulka Soomaaliland u geystay dadka reer Sool السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان وحن كدو بينا وحيابه إلى بشي فيبروري دعدوين كي مغارة كدعي دقين تي إيا قراعيس تي إيا بربورين تي إيا اللين تي إيدن كا كسو دولي برعو هرقيسة بورما إيا بربرا إيا قبلي ciidan kaasu hubka noocyadiisa kala duwan ee uu soo riday waa kuwa symbolladii laga soo qaaday halkan ay intoodi badnay taal hal qori marka laga reebo madaafiic baa ku jirta hoobiya ku jira basuuka ku jira qoriga biitan kale yiraahdaa ku jira rasaas kale oo kala duwan baa ku jirta hal qori un baa ka maqan inta hadda halka ka muuqata symbolladoodu waa ka maqan qoriga rocket kale yiraahdo BM ka isagana waa hayna gumucuusi waa yaala waa ka halka ka muuqdo oo halka taayirka dhex yaala gumucuusi waa yaal isagana hubka kani marka wuxuu isugu jiraa madaafiic mortar iyo electric missiles ee kuwa kan la yiraahdo rocket ka ku weela BM ka uu isugu jiraa waxyeelada uu geystay waa la og yahay dad kun kor u dhaafay ayuu waxyeeleeyay wuxuu baabiyay ilaa 600 oo guri in ka badan buu baabiyay wuxuu baabiyay infrastructure-kii magaalada oo dhan buu baabiyay hadday dhaqtarradii noqoto hadday masaajidii noqoto hadday iskooladii noqoto hadday guriyaha shacabku deganaa tahay hadday tahay hadii meel kasta magaalada lightkeedii power stationadii waxaas oo dhan waxyeelo u geystay maantana magaalada kala baro bar waa dansan yahay shacabkii magaalada deganaa waxaas uu ka qaxay halka yaala intani waa symbol laakiin magaalada qayb ka mid ah ama intooda badani waa baabacsan yihiin marka waxyeeladaasa dalka ka dhacday ilaa bishii February intii loo gaaray duqeyntaasi waa soconaysay wixii ka horeeyana
ciidan hubaysan ba magaalada dhex joogay ciidankaasu dad 40 ku dhawbu ku laayay magaalada gudaheeda oo in qoryaha darandooriga u dhaca lala dhacay dumar aruur iyo waayeel bay ahaayeen dadkaasu ay hore u laayeen ciidamadaasu arinta sababtay in dadkii deegaanka lahaa ay kacaan oo ku kacaan iyagoo aan awal baraali ka ahayn culayska soo wajahay baa sii xoojiyay maantana culayskii wuxuu marayaa in duqeyn magaalada banaankeeda laga soo duqeeyo in meel aan loo aaba yeelin in isbitaaladii dhaawaca dadkii ay soo dhaawaceen iyo ku ay yaalay ay duqeeyaan inay iskooladii duqeeyaan inay magaalada guriyihii kala duwanaa duqeeyaan inay goobihii cibaadada duqeeyaan inay meel la'aanay u aaba yeelin inay magaalada soo dhexdhigaan bay wadeen ilaa iyo bishii February intii ka horreysana Michigan baa lala dhacay dadka qoryaha boobayaasho sikaawe shilke iyo dhashiike iyo Brown 50 iyo qoryahan suuga iyo transistor la yiraahdo bay dadka la dhacay intii ka dambeysana duqeyntaas ay ka wadeen magaalada dhexdeeda wixii laga soo example ahaan looga soo qaaday way waxan aniga hadda hortayda yaala qorigan oo kale waa nooc kamida qoryaha hoobiyaha waka wuxuu geysan lahaa waa geystay qorigan oo kale waa jiib qayb kamida ay qaybti goog jajabkii oo goog ay waa ka halka yaala waa qayb kamida oo qoriga jiibka la yiraahdo jiib weeye 105 baa la yiraahdaa een qorigan oo kale waa basuuke qayb kamida gumiciisi hore oo kala go'ay weeyaan isagana ayar gubti qaar baa nool oo waa kuwa qaar baa nool een ilaahay haduu ku reeyo kuwan oo kale iyakuna waa la mid weeye een nooc kale oo hadii la ku reeyo qoriga la yiraahdo isagana een hoobiyaha nooc kamida weeye qoriganina waa nooc kamida kii hore uu ka duwan yahay waad aragtaan oo isuma eka isumana leeka kuwan oo kale waa biitan gumucyadaas burburay oo qayb kamidihii ay ka soo hadhay waa kuwa waa biitan weeye een kuwan go'ay waa qoriga jiibka la yiraahdo weeye dad iyo dunyo wixii uu arko waa baabiyi jajabkiisina waa kaa jajabkaasa qayb qayb dadka wuxu yeelay oo baabiyey magaalada iyo dadkii deganaa waxa ka dhacay wax aan caadi ahayn weeye waxaan caadi ahayn baa ka dhacay ilaa bishii February ilaa maanta oo bishii 25-keedii la joogo 26-keedii la joogo waxaas waa soconayeen maalin qura ma joogsan dadkan dhulka degana waa dad shacab ah shacab weeye militaryna maaha ciidamo meel kale ka soo duulayna maaha waa dadkii shacabka ee deegaankan iska lahabays abaabulay meel uu gaadhaba xoogoodu way isdifaacayaan magaaladan iyagaa ka saaray colka soo galay ee soo duulay inta hadhayna iyagaa ka saaraya haddii alla idmo annagu waxaan tilmaamaynaa waxyeeladii ay geysteen hubka dadka rayidka mamnuuca ka ah inuu kaa yahay cid kastoo u baahatana sidaa loo tusayo arrinta annagu aanu ka hadlaynaa waa taas wixii dumi ay dumiyeen iyo wixii ay waxyeeleena saxaafaddu waa ay soo aragto kamaradaha ku jiraan dhakhtarradana waa booqdeen oo waa arkeen ama kuwa loo qaaday dadka ha noqdeen ama kuwa magaalada ha noqdeen way booqatay saxaafaddu waa aragtay dhulkay burburiyeen ee ay dhulka dhigeenna dhammaan waa soo duubeen waa arkeen hudheeladii ay baabiyeen aan waxba ka hadhin haddii dumin mooyaan wax dhulkii banaanaa mooy wax ka hadhay aan jirin waa soo arkeen gurigaana og ah kii gudiga ku shaqeynaysa gudihiisa duqeyntu waa ku dhacdo waa burburisay gudihiisa la arki doona oo la geli doona wixii ku soo dhacayna way ka muuqdaan oo wax la qarin kara maaha waxay doontaba ha noqotee annaku hawsha tani annakii nala gudboontahay laakiin dunida un waxaanu tusaynaa ciddii iyaka taageersanayd ama ku caawinaysay waxay samaynayaan waxay soo rideen iyo waxay geysteen waa kuwa annaga waxaana dhex yaala annaga inoo taala saanu xal ugu helo annaga bay inoo taala muuse wuxuu yidhi maalin dhoweyto uu hadlay wuxuu yidhi 18-kii bisha May wuxuu yidhi joojinta dagaalka annaka furiheed haysana
joojintan anaga haysana furaheedi bilowgina anaga keenay waana ku tusaynaa iyadoo aan waqti fog ahayn inaanu soo afjarro dagaalka oo idan kugu qasabto meeshaan hore kugu la talinay inaad aado inay dani kugu qasabtaan ku tusaynaa waxaasi waa waxaan horyaal ciidamadiisa soo riday isaga amray cidi isaga iyo cidi ka hoosaysay amartay taliyaha ciidamadoodu kamid yahay kambileysku kamid yahay ka arimaha guduhu kamid yahay ka xanaanada xooluhu kamid yahay ka gaashaandhigu kamid yahay intaas oo dhin waa ragii dambiyada ka geystay deegaanka kan weey dunidu waxay ka oransay ama sharciga caalamiga wuxuu ka oranayaa isaga u taal annaga waxaan dhex yaalaana annaka ino yaali wixii ay soo rideen iyo waxay geysteen waa kuwa dhulka ay la dhaceen iyo dadka ay la geysteen saxaafada tilmaami doonto sheegi doonta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhinaca kale waxaan indhahayga ku soo arkay baaxadda iyo xajmiga ay leeyihiin bamka iyo rasaasta lagu garacay laascaanood halkan waa cusbitaalka weyn ee magaalada laascaanood waxa uu ka mid yahay meelaha ay bartilmaameedsadeen jabhadaasa waxaanu idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u gaadheen iyo khasaaraha guud ee soo gaadhay cusbitaalka cusbitaalka guud ee laascaanood isaga oo lagu dabiibayo dadkii banaanbaxayay ee somalilan ay iyaga laftigooda ku laysay maxay ayaad u hadlaysaan ayay haddana la soo eegteen duqeymo bartilmaameed ah kuwaasi oo lagu tilmaamay inay uga dan lahaayeen curyaamin bulsho iyo inay sii badiyaan khasaaraha waxaana halkan ka dhacay dhaawac noqday dhaawac kale dhakhtar u dadaalayay badbaadin ruux dhiiggeedu daadanayo oo isaga laftiisu meyd noqday kadib markii uu haleelay moondarka laga soo tuurayo buuraha dabadooda magacaygu waa cabdi axmed maxamed maamulaha guud ee isbitaalka weyn ee laascaanood xaalka naga dambeysa iyo meelo ka mid ah isbitaalka waa meelihii maraakiicdu ay ku soo dhaceen xilligii dagaalku socday ilaa iyo had deertada uu magaaladu ay socdaan ay ku soo dhacaan waxaa jira goobo badan oo isbitaalka ka mid ah oo ay soo gaadheen khasaare baaxadaad weynle oo aad ku arki kartaan indhihiinna ay ka mid tahay qoobta goobtan hadda la taaganayo ah goobtii milatariga goobta kale iga dambeysa oo ah goobtii kaydka dhiigga ee isbitaalka oo gebi ahaanba isna burburtay oo aan ka guurnay imika sidoo kale goobtan kale oo igu xigta waa qaybtii v i b-da ama bukaanjiifka oo ugu talagalnay iyona ay khasaare soo gaadhay waxaa jirta qeybo kale oo aysan hadda kamarada qaban oo ah qeybta hr-ka solar systemkii matoorada meel kastoo wax ka jireen macnihii dharaaqa isbitaalka inay damiyaan oo ay hakadgeliyaan shaqada isbitaalka waxaa jira khasaare soo gaaray dee naf iyo maalbale oo arki kartaan waxaa jiray ambalaasiyo iyagoo dhaawac marka keenaya ay kusoo bartilmaamsadeen oo ay ku dhacday halka isbitaalka hortiisa hal wiil baa ku dhintay ambalaasta markusii southpool oo shaqalaha ambalaasta ahaa iyada laftarkeedii dhaawac baa gaadhay sawiradeeda yaro waa dii muujin karna haddeer inkastoo ay ku maqantay shaqo oo ay soo qaadaso dadka feerala shaqaalo kale oo ka mid ah isbitaalka shaqaalihiisii laakiin dhaawacay soo gaadheen oo alxamdulilah ilaahay dee u sahlay laakiin iyagoo ay damacsanayaan inay dee ku dhay ka jaraan dad kaloo marka jooya oo bukaan ah oo horey u jifay waxyeeladii ay ku gaadhsiiyey maraakiicda magaa ku garacyeen oo naloo keenay annaga iyagoo dib loo daaweynayo oo xaaladoodii lala kacalay inay haddana marka ay kusoo dhaceen oo xaaladka ay sii galeen laakiin alxamdulilah aan ku guulaysanay inay dee ka biskoodaan nabaradii xaldarada ahaa ee ay soo gaadhsiiyeen maleeshiyeedka somalilan sidoo kale oxygiinta oo ah meesha keliya dee oxygiin hadda gobolka marka la yidhaahdo ka shaqaysa ama ay leedahay iyana ay mar gaadhsiiyeen dhaawac alxamdulilah hadeer ay noo shaqayso dib aanu hagaajisanay wax kastoo ay gaadhsiiyeen dhaawac ama ahaato magaalada ama ahaato isbitaalada waxaan kasii qaadanaa marba fircooni kale iyo inaan dee intii shaqadii aan kasii laba jibaarno iyana ay isleeyihiin intaasay kaga ekaanaysaa oo macnihii waa way ka daalayaan laakiin waxaan u sheegay inaanu daalayn oo shaqaalaha caafimaadku markastaba heegan guuxa u yihiin
كل خسارة هاي تاس من بعد الخطوية حراءات مجموعة مغيا يعني بعض صحفة دروش تي في وقامي أقسم يوسف سعدي يو شغالة خلال الله صعدة لما كل وهم العلمية وانصرام يا هو قال نوع إذا قابك أي وحول الله يان مرافع ذني وحان حديد لسا ما ينسر أكيشة سرسرة مرافع ذا أقوانت في عنوله oo haatan iyagu difaaca kaga jira meelan sidaas uga fogeyn taliska goocade kadib markii ay dani ku qabatay hadda wadaan warwariyaha aanu warbixinta aanu siinayna waxa weeye xogaha su'aalaha weydiyeen warbixinta markaa aan bixinayna waxa weeyaan madaxweynada imankan shabadan argagixisada ay duulan ku timi laas aanood madaxweynada ku ridayaan waa dhowr qaybood oo koobkooban دور كوكايبوت بركو ورقل له يكان 85 يو ورقل له يكان هو بي بغولي الله باسن شانتن بيتي يو بغولي الشن وحا صورها كارا هوبكا سو حوب بذي هاي هوبكي روشكا دولت سوماليا كان عدد روشكا لغرحري موسى وحكوا عن شباب وترسل إسرنا عيبة أيوة وضع لكن وحا ترسل مياه كانوا يفكوا يمي تماعيقة أو كاني تلك هو سوماليان سوماليان وحي انجريس ومسيو سميي شاء الله وحان رجينا سيدا قولا صاحبا إنا وتقلصنا تذكر كان أميش كحري كباب إنا في العقل جاء سوى ولا صاحب بدن أيا نوتر سرينا كحراجة حري إن وشدد وحياة هذه كل ما دان ماشي وان صبر عينا كأن كأي قاتلنا وان ولا قاتلنا إن شاء الله وحن رشينا كو أينيه inaan dhawaan aan soo qabsano oo sida ay magaalada maasiid u burburiyeen ku wadan inaan u burburino marka waxaan ku soo dhaweynayaa hadda warkii waa badiyay korreel tur reelas aanu warbixintii maanta hore kaliya madaxweynuhu uu yiri si uu waafaysan go'aankaana anaga waa la qaatay oo ahayd midan baahday ku soo ridaan gacmaha lay ku yiri أنا ما أتكلم بلاية، أنا أقول آه سريعة هو ياش بقولي لا أتكلم، and سريعة إنه يقص سريعة، وآه ما أفيد كله، شيء وبحيب عن ملاك بحنا يا، قولي قولي ما شو كسر بعد ما راح هنا بيكسر من إن شاء الله ديالك ديكو، كل ده نبربرينه، آخر كم تبين، ما قالوا يكون بنفوق بسنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بما سين استقال خنيقوري، هذا وربحين تن، and كوبن. وریاش نویی میده یه سردرد ایو، وریاش کلا ود سلام اینا، وحی عمبد و دانو، دیدن که این کن اثرات ری عکر رفتن، و حدث که این لارد عیو، ادیات میده کو بگه دنیا، و حاوی وحی ننگور کرده، ننگور کرده، مستقبل که حالا این کار را بادت که ناس دعوت بافرن، دست که ناو حلو گر عیو، این کار را در عید لذت کر با. وأنا ذيك بقى ذني أهوشاس أذ ودان مركان إذا هذا بحمل قرار لو سو قرايو مقرار هو كله قد سم حيا لو قرايا هو كله قد سن لما كان يروح مقرار هو قرعان هو هي نوعية قريح ارتفاعه كميت وعليه شنو كميت تعصدنا كميت قرعان تانجيا سارنة تانجيا قرعة قرعة كمان أقول بدن المقالات كو كسور دام وقرعاس وكمد بأم كان يرير شغلة ديجان كان اللوجي قانو قارعة وانا شكا سارنة ركض كا وكمد تريد شميل له دا وكمد صدق يتون دوما تسو سارن هو بدن أكل قد سن أي دس كه قرعة قريه هستن وحنا وحويه قريه هو دولة الصومالية أي كتكتي وحنا وحويه وح دب أي نمكاسي حنا أي تبوت كهلان
وحنا أي حلقي ومل الزناوي وهايستي إثيوبيا الصومالي اللي مدوا يقال يعني إثيوبيا بربرايا وحكت دقت شرهو في رمضان أو دلقي إثيوبيا وصعدة مرجان فرقت قوة كله حل قاسي كراهان وقاته ودكت دقت كورستان قرية كوبان نوي قرية بدن ما قريان هو بياشة بقول الله تن إيو أرد تو إيو أرد ون صدق قرنا وا راح أي مقرر كراهان وكمد وقريه أبو بدن هذا يجيبوتي أي صوصي سي وحكى له شبوت سيسو حكم إذا قرية عن أنتيرغراف كا أنتيرغراف حالة إذا قرية خالد عليه إزو يتر سبن يوحي لهم إذا قرية هاس أي هذا شبوت قرية كعو سي دب كديب كا قرية هاس أبو بدن أما سير كا أبو قرية له هذا فرد كا ها هذا أما شلكا الله بدر دوم الله ها هذا قرية أبو بدن هذا شبوت أي بحسي هذا كان الغلط قال لهم إياه كواسا كتيرة. مركا حوي سبب تدقال كان يقرا عستن اللي نعيدهم في ميل بيتشوغا مركا لو عيد انا صور فريان ميل بيتشوغا عيدهم وحنا وحوي ذات شعبه ومقالة دي تشوغا وحنا وحوي عيد انا صور فريان اما مليشيات ها هذا اما مليتري ها هذا عيد انك هور فريان تي حبت صور فيها بشعب وقرايا marka xabadaas waxa weeye dhul baanta doono iyo fiqishan iyo madhibaan dadka deegaanka degan ya kulli cid la waayay miisaan guri ku dhufo ayuu rideeyaan waxa ciidanka hor ku dhaca wax kooban laakiin daartaas ay arkayaan daartaas ay garaacayaan waxay u garaacayaan waxa weeye dadkaas muusa daafkiisa ka sheegayo wuxuu u deegaankuna waa Soomaaliland dadka joogana waxna waa leenana waxna ka qaxinana كان عايز تاسا كينسا او احنا عايبه هو مارتين كنت لالان لما كنا كغامر غادنا يان الى هيبان وحد له وح الى هي كسو مر دينا او عيد كو دحي كرا ما جرت ان حديث سخن لو دمان يانا ايغا دالمين هو ديغان كيغ نغو هيستو انانو كومارينو اما مارتي gacanta sare yeelano xaqan noo ayaa maartay ah inaannu deegaankaaga ka saarno nimankaas wax kaliita maanta garan maayo nin deegaankiisa nin isagoo kale sheeganayo yaa wax kaliita oo aan garanaya ma jirto dadkaasina dhimashada aad uga badanaya dhaawacan aad uga badanaya mustaqbalkana deegaankooda iyaga waa xaq weyn kuwana meesha waxay u joogaan anigu waagaa waxaan ogahay inay amar ku joogaan oo ay in ciidankaas oo isagoo nool noqdo iyo ciidankaas oo meesha ku dhamaada muuse waxa u khayr badan in halka ku dhamaado sababtu waxa weeye hadii maanta uu ciidanka dib uga saaro deegaanadan yaa wuxuu aaminsan yahay oo maskaxdiisa ku dhacday in ciidankaasi uu isaga arqarad ku yahay marka halkaas ku haynaya halka cidii la rabay inay ku dhameysaan waynaga go'aankan Muuse waa la qaadanay insha Allahu ta'ala dadka iyagana waxaan wuxuu doono harido deegaankan annaga iska leh annaga Ilaahay nagu beeray annaga u hareyna xaqiiqadu waa taa waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo Muuse ama nimankaasi waxay yidhaahdeen waddankan Ingiriis baa noo calaamadeeyay tan Ingiriis anagu waa la dagaalannay deegaankan xorriyadiisa aanu leenahay kuwii isagu maxamiyadda ahaa ee nalaga ilaalinayayba ee Ingiriisko kale ahaa yaa balki ha keeno Ingiriiski anaga waxa nagu yidhaah dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha aadanaha dhacdooyinka geeska bariga iyo bartamaha Afrika waxay dhamaantood qirsan yihiin in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay falal dambi oo waaweyn ka fuliyeen laascaanood kuwaasi oo isla xibtaabtankooda u iman doono maalmo aan fogeyn. Yuusuf Saxardiid, warbaahinta caalamiga ah ee Darwish TV, magaalada Laascaanood.